assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ku soo dhawow salax max official hadii ay tahay markii kugu horeysay kanaalka waxaan ka codsanaynaa adigoo mahadsan inaad subscribe like iyo share ino safi si aad ugu xirnaatid barnaamijyadeena bulshada inteeda kalena ay uga faa'iideysato aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay maantana barnaamijka idin hayno wuxuu ku saabsan yahay visada I7 teddy loo yaqaan programkani muxuu yahay yaa ku imaani kara imisa ayay qaadataa inuu qof ku imaado programkan ma lacag ayaa lagu buuxiyaa mise waa bilaash iyo qofka markuu ku imaado yaa markaasi mas-uuliyaddiisa dhabarka u ridanaya haddii aan ku bilaabo programkani muxuu yahay I7 waa viisa qaxooti ah oo u furan qofka markuu waddanka imaado uu qaxootinimo ku imaado ama asylum ahaan sharci loo siiyo dalka Maraykanka gudihiisa labada sano ugu horeysa ayuu u dalbi karaa xaas ama nin ama caruur saddexdaas ayaa ku imaani kara hadday tahay qofka dalbaayo qof gabar ah waxay u dalbi kartaa caruurteeda hadday ka maqan yihiin iyo odageeda qofka dalbaya hadduu yahayna weel wuxuu u dalbi karaa xaaskiisa iyo caruurtiisa maxaa la isaga baahan yahay cadeen waa su-aasha kale oo cadeen ahaan waxaa lagaa rabaa in markaasi aad keento warqad qaxooti marka hadday jirto waad ku xareyn kartaa oo qofku registration ahaan qaxooti u haysto haddii kale maaragtaay warqad dhalasha uu qofkaasi iska leeyahay ama basaboor ama ID markaasi uu qofkaasi haysto ayaad ku sii xareyn kartaa keeska sawiro basaboor oo iyagana haaf ah waa lagaa doonayaa adigana markaa sharci ahaan wixii markaad aad haysato hadduu yahay I94 iyo green card ayaad markaasi ku xareynaysaa labada sano ugu horeysa ayuu kuu furanyahay labada sano hadday aad gudubto wuu kaa xirmayaa programkaasi arrinta kaloo ku xigta ayaa waxay tahay xareynta programka ceynkaas ah wax qarash ah miyay dowladda ka rabtaa waa maya waa free dowladda wax qarash ah kaama rabto waxaa kuu xareyn karaa lawyer khibrad u leh arrintani ama qof markaasi iskiisa u shaqaysanayo xafiis leh ayaa kuu xareyn kara haddii kale waxaad ka xareysan kartaa hay-adaha dib u dejinta u sameeya dadka qaxootiga waxaa keliya oo markaasi aad iska dhiibaysa marka waxay noqonaysaa fiiga marka qofkii kuu xareynayay uu qaadanayo programkani markii la xareeyo imisa ayaa la sugaa hadda maadaama maaragtay policy fara badan la bedelay wuu daahaa laakiin sidii marka hore ay ahaan jirtay caadada ahayd oo markii qaxootiyada ay baan jireen oo maaragtay barnaamijyada noocan oo kale ay furnaayeen waxay marka uu badato ay qaadan jirtay laba sano haddii kale kaba yarba daawashada video gani kadib haddii aadan weli fahmin ama aad u baahan tahay in lagaaga jawaabo su-aalo ku aadan barnaamijkani visada I7 haddaynu nahay bahda Salax Max Tax and Travel Agency waxaad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada shaashadda kaaga muuqda intaynu ku kulmi doonno barnaamij kan lamid ah haddaynu nahay bahda Salax Max Tax and Travel Agency waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nawli kulanta wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu